kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa arbaco 23-ka bisha toddobaad ee julaay 2024. Barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa weerarkii Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan xalay, iyo hogaamiyihii Xisbullah ee halkaasi lagu dilay. igu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana ha iga ilaabin. Saaxiibyaal, waxaan ognahay in Allahu naxariistay Ismaaciil Xaniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, lagu dilay shirqool ka dhacay gudaha magaalada Tixraan ee dalka Iiraan. Warbixinadeenii hore ayaan idinkula wadaagay, akhbaaraad kale ayaan isha ku hayaa, sida dowladaha caalamka ay uga hadleen sida loo dilay Ismaaciil Xaniya oo shaki badan laga muujinayo. Qodobadaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaan u dhiganayaa. Hadda waxaan doonayaa qodobkan inaan idinla wadaago. Militariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen inay dileen mid ka mid ah hogaamiyaashii Xisbullah oo fadhigoodu ahaa Lubnaan, oo la oran jiray Fuad Shukri. Fuad Shukri waxa uu ku dhintay duqeymo ciidanka Israa'iil ay xalay oo Arbaca ay soo gelaysay ay ka fuliyeen magaalada Beyruut ee caasimadda Lubnaan. Duqeyntaas oo horseeday in 3 qof ay dhintaan, 4 iyo 7-na ay dhaawacmaan. Xisbullah si rasmi ah uma xaqiijin dilkan hogaamiyahooda, hase ahaatee war ayay soo saareen. Aan ku horeeyo dhanka Israa'iil, Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga, ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay xididada u siibeen qof uu ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiyaasha Xisbullah, waxaana uu sheegay duqeyntaas lagu dilay inay xalay dhacday. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa X ee horey loo oran jiray Twitter-ka ayaa wuxuu sheegay dilka Shukri in uu qayb ka yahay jawaabta Israa'iil ay ka bixisay weerarkii 12 qof ay ku dhinteen oo lagu eedeenayo Xisbullah inay ka geysteen Majdal Shams, dhulka la yiraahdo oo ay xoogga Israa'iil ku haysato Suuriyana ay leedahay. Afhayeenka ciidanka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa horey u shaaciyey in Israa'iil ay beegsadeen xarunta sirdoonka ee Xisbullah, wuxuuna sheegay in halkaas ay joogeen xubno uu ugu horreeyey Fuad Shukri, kaas oo sidoo kaleeto qayb ka ahaa, waa sida uu sheegay, gantaaladii Xisbullah ay soo tuurayeen 18-dii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay howlgalkaas inuu ahaa mid ay ku socdeen ama uu hagayay xogo sirdoon oo ay heleen. Ninkan la dilay ayuu Daniel Hagari wuxuu sheegay in uu Xisbullah u qaabilsanaa howlgallada ama qaadida howlgallada, gaar ahaan kan gantaalada. Ninkan waxaa naaneystiisa la oran jiray Xaaj Muxsin. Hagari waxa uu sheegay waafayeenka ciidanka militariga Israa'iil in dilka hogaamiyahan sare ee Xisbullah uu yahay go'aan istaraatiijiyadeed oo ay qaateen. Wuxuu intaasi ku daray inay soo socdaan hogaamiyaal kale oo ay khaarijin doonaan haddii Xisbullah ay deen weydo gantaalada iyo amni darada ay ka sameynayso waqooyiga. Wuxuu intaasi ku daray Daniel Hagari in Fuad Shukri uu si toos ah qayb uga ahaa afduubashada 3 meyd oo Israa'iili ah sanadkii 2000. Xisbullah qoraal ayay soo saartay dhankeeda, hase ahaatee ma aysan sheegin in hogaamiyahan uu geeriyooday iyo in kaleeto. Hase ahaatee waxay sheegeen in duqeyn ay ka dhacday magaalada Beyruut, iminkana ay socdaan qiimeynta iyo baaritaanka si loo ogaado dadkii halkaasi ku geeriyooday. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegeen 3 qof inay dhinteen oo 2 ka mid ah ay caruur ahaayeen, 4 iyo 7 kaleetana weerarkaas ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta CNN waxay hore u wareysay in Maraykanka uu $5 milyan uu dul dhigay hogaamiyahan hadda ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay kharajiyeen Fuad Shukri. Israa'iil dhankeeda waxay sheegayaan, gaar ahaan wargeyska iyo Dacwo Saxranood la yiraahdo, Israa'iil way soo gebagabaysay howlgalkeedii, macnaha jawaabtii ay ka bixinaysay weerarkii Majdal Shams. Haddana hawshu caadi ayay ku soo laabatay, laakiin Xisbullah ayaa la sugayaa jawaabta ay bixin doonto. Micnaha Israa'iil hadda weerar kale ma qaadi doonto
oo xisbullah ay sugi doonto inay weerar soo qaado markaas ay iyaguna weerar kale ay qaadi doonaan yadoo xarannada wargeyska liyaraad wuxuu sidoo kale sheegay in go'aankan ay qaateen ciidanka Israa'iil inta badan golaha wasiirada aan waxba lagu ogeysiin oo qaar ka mid ah madaxda sare ee maamulka Yahuudda iyo militariga inay isla ogaayeen oo kaliya Mareykanka waa loo sii sheegay oo waa uu ka warqabay weerarkan Israa'iil ay xalay ku qaaday magaalada Beirut Mareykanka isla markiiba qoraal ayuu soo saaray wuxuuna sheegay in Mareykanka uu garab taagan yahay amniga iyo isdifaaca Israa'iil isaga oo digniinna u diray Iran inay qayb ka noqoto weerarkan ama ay dagaalkan ay ku soo biirto marka maanta ilaa iyo shalay runtii maalmo iyo waqti aad u qaraar ayay u ahayd Xisbullah iyo sidoo kaleeto Xamaas waayo midna Fuad Shukri ayaa laga dilay oo Xisbullah ah midna Ismaaciil Haniyeh ayaa laga dilay oo isna hogaamiye sare ah inkasta oo aanay ahayn markii ugu horreysay mid hala ogaada saaxiibyaal yaal la niyad jabin dad badan oo comment soo dhiibanaya ayaa arkay oo niyad jabay niyad jab yuusan idinku dhicin Ismaaciil Haniyeh ma aha qofkii ugu horreeyay ee la dilo taasi maanka ku hay dagaal soo bilowday shalayna ma aha Israa'iil iyo Xamaas iyo Israa'iil iyo Xisbullah weerarada iyo dagaalada u dhaxeeyo dhowr hogaamiyeyaal oo waliba Ismaaciil Haniyeh ka weyn ayaa laga hayaa Xamaas oo xabsi ku jira ama laga dilay oo duqeyn iyo siyaabo kale dubanba loo dilay welina Xamaas way dagaalamayaan muxuu ahaa muddo 40 sano ka badan ilaa 30 sano ah sidaas daraadeed sax jab waa u imaanaya niyad jab waa u imaanaya laakiin haddana mid ogaada Xamaas Ismaaciil Haniyeh uguma horeeyo hogaamiyaal laga dilo ugumana dambeyn doono inta dagaaladan ay socdaan sidaas daraadeed ka soo qaad in Ismaaciil Haniyeh uu ahaa xubin ka tirsan Xamaas oo la dilay ama xubnihii Xamaas ka tirsanaa ee caadiga ahaa ee dagaalyahanada ahaa ee la dilay macnaha dagaalka ma joogsan doona ayaan ka wadaa in loo qiiroodo in laga niyad jabo oo mid meesha ku jirto laakiin niyad jab yaysan gaarin heer macnaha la isdhaho Xamaas markan waa ay jabtay maadaama hogaamiyahoodii laga dilay Israa'iil guul ayay gaartay iyo wixii la mid ah marka sidaas waa inaan ogaanaa niyadana sidaas muxuu ahay aan ku haynaa wixii soo kordho arinta Xamaas iyo Ismaaciil Haniyeh iyo dhanka Xisbullah akhbaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa sidaan hore usoo sheegayba dowlado badan ayaa ka hadlay dilkan Ismaaciil Israa'iil ilaa iyo waqti xaadirkan dhankeeda iyada kama hadlin warna ma soo saarin waxayna yiraahdeen qiimeyn ayaan wadnaa xilli dambe ama mar kale ayaan shaacin doonaa siday wax u dhaceen anagana isha ayaan ku haynaa wixii soo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa tan Xisbullah iyo tan kale ee Xamaas intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga nabadi.